xildhibaan cabdiraxmaan dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaalilan oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada somaalilan ayaa waxa uu ka hadlay mas-uulla sheegay inuu horow ka tirsanaa xisbiga talada dalka iyo kulmiye oo urur siyaasadeed kaga dhawaaqay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya, isagoo sheegay xildhibaan cabdiraxmaan dheere inaanu ka mid ahayn golaha dhexe xisbiga kulmiye weligiin aanu arag mas-uulkaasi xisbiga kaga dhawaaqay magaalada muqdisho. Xildhibaan cabdiraxmaan dheere oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu dhi: ninkaad sheegaysaan anu weligay maan rag intaasta kulmiyaan ahaa runbaadiisaga wallahi inaan arag meel buu ku qornay inaan ogeyn xusbigaana shirirkiisa waa goobjoog baan ka ahaan jiray, xogagaal baan ahaa, ninkaasuma xusbiga dhexdiisa kumaan rag mojide malaawad qaar baasha kuwan qaarna mujaahidiinta iska sheegtaan qaarna xusbiyada iska sheegtaan mala waa kuwa nuucaa ku shaqaystaan u malaynayaa. Mid baan si xoogaal u ahay, imisan inoo siyaasiya hore uga tegay soomaalida ama xukuumaddaha oo wasiiraha ama wasiir ku-xigeenaha ama agaasimo guud ahaa, oo markii dambena iyagoo baryataga soo noqday waxa weeyaan sharcigu wuxuu ka qabaa nimankaas inuu dembiile qaran yahay kol hadduu wuxuu ahaa meeshaa xunee aynu ishayno hadduu tagaba waa dembiile qaran weeye, sharcigaa laga aargoosanaya. Wax alla yaale waxay soma kuwii waaweynaha soo daatay gidaarada fadhiya iminka ee ambassador fadhiya ee mansoor fadhiya ayaa waxba soomaaliyeed ka qaadi kari waayey inan yaroo ayaa magacbaa ugu samaynaysaan muxuu ahaa aan waxba ahayn oo odhanaysaan muxuu buugu qoran muxuu qoran hadduu wax kala garanayo misaga ka tegi lahaa dalkiisa. Dhegaysiin nuucaa waxba soomaaliyeed ma yeeli karaan. Soomaaliyeed way dhaqaaqday, way hawlgashay, way jirtaa, way jiri doontaa, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Kuwa nuucaasna magaxa inoogu samaynina magac ma lahaa garan waaye wixii dalkooda muxuu ahaa wixii dhibaato gaadhay waa isla aflatoor siyaasadda halkaa waxba kaga tari maayo halkana waxba kama daranoo muu muuqan dadka muuqda muu hayn anigu waxaan xaltan lahaa tv-ga markan ku arkayay jaamacad bu wax ka dhigi jiray weligiina jaamacada kuma arag. Waxa weye kuwa nuucaasa dadka ha maqashiinina iyay u qaadan dad muxuu ahaa waxgarad inay naga tageen waxba qof waxgaradi nagama tegin qof hadduu waxgarad yahay kamuu tegin dalkiisa oo muu asooleen meel kale uma asooleen. Waxaan leeyahay ninkaasi waxba soomaali ma yeeli karo ilaahay idankii muu farmaajo u tago xafiiskiisa u tago wax la yaala waxuuna yeeli karaa ma jirto ha u baqad gelina dadka waxaa dadkata bartay isagoo warqadda cafiska daydayayaa isboqolaal noocaasa baanu aragnay oo waaweyn oo weliba wasiirayo prime minister ahaan jiray oo warqadda loo daydayayo inu cafiska nuucaasu noqon doonaa ama nuuqa dabad wareegaabu noqon doonaa mara etoobiya tagaa mara meelaha wareegu noqon doonaa laakiin waxay soomaaliland yeeleen ma jirto. Waxaan ula dadka kuwa nuucaasa ee shaxaataga ah ee kolba meel ugu shaxaataga magaca soomaaliland intay ka tagaan ugu shaxaataga hadda inagu soo noqda ha soo dhoweynina waynu iska celinaynaa qaar jira ma aha waxba ina yeeli maayaan sidaasaa ku taligelaysaan. Heer ay labada golo baasqareeye baa jira oo qof alla yaalo qofkii xamar taga ama yidhaa soomaaliland meelaha magaceeda ka sheegtayna soomaaliland ba ka yimid ama wax ka ah miyaad aragtay qof wasiirka ah ama soomaaliland imaaday miyaad aragtay markay dhacaanay meesha ku baaba-aan bay warqadda cafiska soo doontaan marka warqadda cafiskana insha allah waynu joojin doonaa xadhig waxaynu xeerkii ayaynu waafajin doonaa beri looto xataa xukuumadda umaynaan ogolayn inay meelaha ka qaybasho shirarka laakiin waxaynu u ogolaanay xukuumadda waqtigiisa ilaahiyo inay danta soomaaliland ka dhex raadiso soomaalida dhexdeeda iyo caalamka oo shirarka ay ka qayb gasho laakiin berigii hore xataa shirarka ina ka qayb galan maynaan ogolayn. Anigaa laygu xidhayo jabuuti tegey oo laygunu shir baa tagtay soo maad garan marka waxay xeer kuu jiraa waa dhaqangal weeye wayn kuwaasay la tiigsan doona haddii la yidhaahdo ha u baqina tanna. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.